madaxweynaha maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa bilaabay dadaallo lagu xalinayo tabashada ay doorashada Soomaaliya ka qabaan maamulada Puntland iyo Jubaland. Madaxweynaha maamulka koonfur galbeed Soomaaliya Cabdiciis Xasan Laftagareen ayaa bilaabay wada hadal uu la yeelanayo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland oo diidan qaabka loo fulinayo heshiiska doorashada Soomaaliya. Sida idaacadda kulmi u xaqiijiyeen mas'uuliyiin ka tirsan madaxtooyada koonfur galbeed Soomaaliya madaxweynayaasha, madaxweynaha maamulkaasi Cabdiciis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa bilaabay dadaalladiisa xal u raadinta muranka doorashada Soomaaliya. Wararka aynu helayna ayaa sheegaya in madaxweyne Laftagareen iyo madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubaland ay ka wada hadleen xaaladda khilaafka doorashada, isla markaana uu Laftagareen soo jeediyey in ay sheegaan halka uu ka dhici karo kulanka dhexdooda ah, isagoo soo jeediyey Muqdisho iyo Baydhabo Midood. Waxa uuna sidoo kale sheegay in ilaa hadda aan la isla meel dhigin meesha uu ka dhici doono kulanka, balse waxa uu sheegay ama mas-uuliyiintaasi ay noo sheegeen inay dadaal xooggan ay wadaan maamulka koonfur galbeed Soomaaliya sidii la isugu soo dhaweyn lahaa madaxweynayaasha maamulada Puntland, Jubaland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxdii heshiiska ku gaaray koonfur galbeed Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle maamulka gobolka Banaadir. Madaxweyne Laftagareen ayaa horay u qaatay mas'uuliyadda xal u raadinta muranka doorashada Soomaaliya oo hadda gaaray meel sare. Khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya ayaa ka sii daraya iyadoo weerarada Al-Shabaab iyo dagaalada qabaailka ay dalka ku soo badanayaan. Haddaba warbixinayaan amuurtaasi idinka diyaarinay wariyahayaga Yunis Duran Cali ayaana soo jeedinaya. Dowladnimada Soomaaliya ah mid aan awood adag lahayn ayaa ku socota wada aan la saadaalin karin waxa ka imaanaya kadib markii muranka xoogan ee ka jira doorashada uu cirka isku shareeray. Guudiska iyo hadallada xanaftan ay noqdeen mid warbaahinta la isku mariyo saacad walba. Maahan wax cusub in khilaaf uu ka dhasho doorashooyinka Soomaaliya, balse arrinta ugu ka ah ayaa ah in madaxda sare ee dalka ay ku dhawaaqeen in doorasho dalka aadayo iyadoo maamulada qaar iyo musharaxiinta laga maarmayo, taasoo dad badan oo inta garad ah ay walaac xoogan ka muujiyeen haddii ay dhacdana ay ka imaan doonto arrin aan la mahadin burburna ku ah dalka. Ka sukuu khilaafka culus ee doorashooyinka waxaa inta badan deegaanada maamul goboleedyada xubnaha ka dowladda dhexe ka taagan dagaal beeleedyo khasaare badan sababay weerarada Al-Shabaab iyo jahwareer ku yimid lacagta shilinka Soomaaliga oo sababay sicirbar. Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed waxaa deegaanadooda ka taagan dagaal beeleedyo dad badan iyo hanti ay ku dhammaadeen, waxaana goobaha ay ka jiraan colaadahaasi ka mid ah gobollada Shabeellada Hoose, Galgaduud, Mudug, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, halka Puntland iyo Jubaland ay deegaanadooda ay ka taagan yihiin si isku mid ah weerarada uga imaanaya ururka Al-Shabaab oo dad badan ay galaafteen, halka Puntland intaas u dheer tahay sicirbar ku yimid lacagta shilinka Soomaaliga oo banaanbaxyo karan arrintaasi Puntland ay ka socdaan. Madaxda Soomaalida ayaa lagu eedeeyaa inaysan sameyn isu tanaasul ayna door bidaan in beesha caalamka kala dhex gasho. Musharaxiinta madaxweyneyaasha madaxda sare ee dalka, kuwa maamul goboleedyada, ayaa mid walba wax uu yahay mid isaga isla quman, halka qaarkood odayaasha dhaqanka iyo culimada ay la kala safan yihiin dhinacyadan, halka inta kale ay ciyaarta isha ka daawanayaan. General hore haddana ah waayo joog wax badan og Maxamed Nuur Galaal ayaa madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu baaqay inuu sameeyo tanaasul. Anigu waxaan ka dhahay karaa maareeyay dhibaato Soomaali soo jeeday oo maareeyay oo dhaawayn doonta midnimada Soomaaliga iyo waxa. Markaas waxa jiray inay dagaal iyo rabsho iyo qaraalasho lagu qadayaan. Mid kale labada maamul oo maqan oo maareeyay ah Jubaland iyo Puntland waa laba maamul oo waaweyn. Labada maamul waxay suurudeen in ay ixtiraaf doontaan. Oh,
حليبان محمد عمر دلعه وكثير سن بارمان كصومالي يا شيخي انقلاب كانوا سووا يا هي ودي شعبكم مكان برك ودي شعب يا ميشان كم مكان شعب الصوماليه يا وحو نقدي من الله على نكي دينا حن كصحبرايو يو اما اسغا ما عرفت يو كي دينا في عن صحبرايو لبدي بو هي سو ود نقدين وها ايي اي صحبنا يعني وهي كصحبنايان ان انا لكر جرني هات تاثير دليل هو بايابا اي بري جيرين جيرين كرا دك خلدن ان ايغانا اي كوسي سودان خلد كودا دك خله ايغانا markasi ايغانا واركيو اني سخان يين ايغانا وا سخان دينا شعبي وا ايدن تاغرت ايغني كو سخنادان او سلاسي marka labadi dinaamug waxa maanta isku soo saynayo oo adinka waa sax adinka waa sax oo maarte calina gar leh idna gar leh ee shacabiga loo baahan yahay inta dibaasada ka dhacayso mar wariba inta isaga ee lagu dul rabto looga dhaqaaqay dadba waa isaga shalay dibaasada saameynta iyo laga ka in ugu dambada la rabo isaga daahira minjiis oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa khilaafka ka taagan doorashada sabab uga dhigay beesha caalamka arinta maanta beesha caalamka waxa weebta musharaxiinta saxan nimanka labada oo maamulada oo waxdiida saxan dawladda federaalka iyo dawlad goboleedada go'aanka maalweed soo saari saxan wax qaldan badan beesha caalamka qoraalkeeda waxa gundhig u ahaa 17 September waxba laga bedeli karo waxa kale oo ku jiray in la qabto doorasho iyo bishan January waxa ku jiray in aan laga daalin wada xajood la galo dadka ka biidida waxba laga bedeli karo heshiiskii September wada xajood ha la galo doorasho ha la qabto waxa weeye macnaheeda qofkii fikira un baa fahmi kara ee Soomaali meelno soconin meesha hadda ay taagantahay taagnaato wada hadal ha la galo macnaheeda waxa weeye heshiiska waxa laga bedelay inaad tiraahdo dawladda federaalka heshiiskii September ma aha wax loox ku qoran quraan soo degay ma ahayn bedela beesha caalamka dhinacaas Puntland iyo Axmedoobe dhagaxay ku tuureen dhinaca dawladdan dhagaxay ku tuureen musharaxiintii maalinta weeyta jasiira waraaqadaha kasoo qoray dhinaca wala dhagaxay ku Dr. Cabdullaahi Sheekh oo kamid ah golaha bwaanida Soomaaliyeed ayaa tixgabaya ugu baaqay madaxdii hore iyo kuwa haatan jooga inay dalka u naxaan dalkaan oo dagaal yaan la gelin wan ka digayay qabilkii dibyaan loogu celin la isku soo dilay Dimuqraadi waa inaan hela doorashiya fode Odaygii darra joogayo samir dulqad yeelo Midka maanta daadihine yow yan dagaal dhixine Dastuurkan waraaqaha ku qoran hoosa loo dayo Dastuurkan waraaqaha ku qoran hoosa loo dayo Shacabkani intu dalay buu dif qaba waliye Dunidii intay naga tagtaan wali daan baynaaye Tana istiyo shisheyaan unnaay dul rabbaayadaahe Dakharkii bokson waayay baad wali daam qaysaane Shacabka Soomaaliyeed ayaa madaxweena farmaajiye iyo madaxweynayaashii hore ee waxqabadkooda hore loo soo arkay ka dalbanaya in ay xaaladda dejiyaan ayna isugu yimaadaan miiska wada hadalka intaanan cadawga Soomaaliya ka faa'iideysan maadaama hore loo soo arkay waxyaabaha laga dhaxlay colaadada sukeeye madax ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay ka qayb galeen shirka sanadlaha ee garsoorka Soomaaliya shirkaasi sidoo kale dadkii ka qayb galay waxa kamid ahaa gudoomiyaha gudiga madaxa banaann ee doorashooyinka qaranka Xaliim Ismaaciil Xaliimire waxayna ku baaqday in Soomaaliya loo dhiso dawlad madax banaann oo aan looga talin xarunta xalane warbixinta muurtaasi ku saabsan waxaynu aan baqaday wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen magaalada Muqdisho waxa maanta ka furmay shirka sanadlaha ee hay'adaha garsoorka kaasi oo maanta ka qayb galayaan masuuliyiinka tirsan dawladda ururada bulshada iyo sidoo kale masuuliyiinka socotay maamul goboleedyada si gaar ah wasiirada cadaaladda maamul goboleedyada dalka waxaana inta badan looga hadlayaa shirkaasi xal u helida masuqmaasuqa iyo fulinta xukunada been abuurka iyo qodobo kale oo qusaya arrimaha cadaaladda gudoomiyaha gudiga doorashooyinka qaranka Xaliim Ismaaciil Xaliimire oo khudbad ka jeedisay shirka ayaa sheegtay in cadaalad darro weyn ay ka jirto hay'adaha garsoorka loona baahan yahay in arintaasi ay wax ka qabtaan mas'uuliyiinta garsoorka si loo kalsoonaado hay'adaha garsoorka ayay tiri gudoomiyaha Xaliimo sidoo kale waxa ay sheegtay Xaliim Ismaaciil Xaliimire in ummada Soomaaliyeed ay u baahan yihiin in ay dhistaan dawlad aan laga maamulin xirada xalane laakiin ay jiraan dad doonayo in markasta nagala maamulo xiradaasi mar ay arimaasi ka hadlisina waxay tiri anoo u jeeda iyadoo dhul guri laga haysto aanan raadinayn barka inta ay qaadanayaan ogahay
gabar saaxiibtay oo ila deganaan jirto hadda kanada u laabatay 2012kii bilaawday dacwadii dhul wali waa socotaa maxaa dibkaas ii geeyay cadaaladda example kaasa ka yaala runtii aan dib aan isku laabano marka waxaan ku soo gabagabeynaa walaalayaal wadankan godu ku sii socdaa forever xalanaan joogeyna danayn dad u taa inaan xalana joogno dawlad aan leenahay oo xalana laga xukumin aan sameysano muddo laba maalin ayuu socon doonaa shirka looga hadlayo arrimaha garsoorka waxaana la filayaa inay soo xiraan madaxda ugu sarreysa dalka iyadoo uu ku soo aadayo shirkaasi xilli shacabka Soomaaliyeed ay inta badan tabanayaan cadaalad darro weyn aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Farxaan Maxamed Xuseen taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wafdu hoggaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeelada Hoose Xamse Jaamac Xuseen ayaa ka waramaya General Odowa Yusuf Rage oo ah taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo saraakiil ciidan ayaa maanta gaaray magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeelada Hoose iyagoo halkaas lagu soo dhaweeyay ka hor taliyaha gaaristiisa Marka waxa uu safar dhanka dhulka ku soo maray deegaanka ka tirsan gobolka Shabeelada Hoose isagoo halkaas kulan kula qaatay saraakiisha ciidamada xoogga dalka kana dalbaday inay bilaabaan hawlgallo ka dhana Al Shabaab sidoo kale taliye Odowa ayaa la kulmay saraakiisha ciidamada guutada 14 Oktoobar ee ku sugan magaalada Marka isagoo kala hadlay arrimo dhowr ah saraakiisha ciidamada ee uu la kulmay taliyaha xoogga ayaa waxa uu kala hadlay sidii ciidamada ay howlgallo kala duwan uga sameyn lahaayeen deegaanka hoostaga magaalada Marka oo qaarkood ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab tuulooyinka iyo deegaanada ka tirsan Shabeelada Hoose waxa inta badan ka dhaca dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka magaalada Marka waxa dhawaan ku dagaalamay ciidamo ka kala tirsan nabad sugidda iyo kuwa militariga Soomaaliya gaar ahaan guutada 14 Oktoobar oo halkaasii ku sugan waxaana dagaalkaasi ka dhashay qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu wasiir dowladaha xafiiska Ra'iisul Wasaaraha u xilsaaray inuu dardar geliyo arrimaha doorashooyinka dalka. Ra'iisul Wasaaraha Maxamed Xuseen Roble ayaa u xilsaaray wasiir dowladaha xafiiskiisa inuu dardar geliyo howlaha doorashooyinka sidoo kale mas'uul ka ah isku xirka iyo wada shaqeynta xukuumadda, dowlad goboleedyada, hay'adaha caalamiga ah iyo dhammaan howlaha la xiriira habsami u socodka howlaha doorashooyinka dalka. Faahfaahina ayaa laga helaya dagaalo culus oo ciidamada Suudaan iyo kuwa Itoobiya ku dhexmara xuduudka ay wadaagaan labadaas dal. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa faahfaahinaya warkan. Ugu yaraan 6 qof oo ku nool bariga Suudaan ayaa lagu dilay weerar ay soo qaadeen maleeshi Itoobiyaan ah, sida ay sheegtay dawladda Suudaan. Qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa lagu sheegay in weerarka lagu dilay dad shacab ah oo isugu jira haween iyo caruur. Weerar lagu qaaday tuulada Al-Greish ee bariga Suudaan ayaa sababay dhimashada 5 haween ah, ilmo yar, iyadoo sidoo kale la'yahay dumar, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan. Dawladda Suudaan ayaa cambaareysay weerarkan iyadoo bulshada caalamku ugu baaqday inay fargelin ku sameeyso muranka kala dhaxeeya dawladda Itoobiya. Dhanka kale, dawladda Itoobiya ayaa digniin u dirtay dhigeeda Suudaan iyadoo sheegtay inuu dulqaadkii ka dhamaaday kadib markii Suudaan ay ciidamo soo dhoobtay xadka labada dal. Waxaa guul dareystay dadaallo la doonayo in xal looga gaaro xiisadda ka taagan xadka labada dal. Xiisadan oo muddo 10 sano ah soo jiitamaysay ayaa ah mid u dhexeysa dalalka Suudaan iyo Itoobiya, waxayna salka ku haysaa deegaanka beeraha qaniga ku ah Al-Fashqa oo ka tirsan qariirada Suudaan, balse ay muddo deegaansanayeen beeralayda Itoobiya.